muddooyinkii dambe waxaa gobollada soomaaliya ku soo badanayay haweenka soomaaliyeed ee baranaya farsamooyinka ay igu shaqaysan karaan qoysaskooda sida cilaansaarka, dabaarlaha iyo kuwa kale. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool waxaa tababar lagu baranayay xirfadaha cilaansaarka, dabaarlaha yacni harqaanka, qurxinta guryaha iyo sameynta dharka hidaha iyo dhaqanka. Mid ka mid ah haweenka tababarka bixinaysay ayaa sheegtay in tababarkan noocani oo kale muhiimad gooni ah uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed. Iyo ardayda umaanidiin baan hadda bilaabayaa. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay Warsa Decoration School, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalya baan idin leeyahay wixii aad barateen iyo cilmiga aad lixda bilood soo wadeen, kuwa uu anfaco Allah idinka dhigo, ehelkooda iyo deegaankana uga faa'iideeya. Iskuulka waxaa la aasaasay Warsa Decoration School labaad kowdii February, bishii labaad baa la aasaasay, muddo lix bilooda baa la soo waday. Hooyo kasta, gabadh kasta ay iyadu is-anfacdo, gurigeeda qurxisato, deegaankeeda qurxisato, xinaheeda marsato, meykabkeeda marsato, dawaarkeeda tolato, wax kasta iyadu isku anfacdo waxay bannaanka u doonan lahayd. Maadaama aynu waxaan aynu hadda iskuulka lagu dhigto ay yihiin wax aasaasiya oo aynaan ka maarmin, gaar ahaan haddaynu haweenka nahay, qurxinta kama maarana guriga. Qaar ka mid ah gabdhaha loo soo xiray tababarka oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in ay ka faa'iideysteen tababarkani. Gacanta ku haya waa waraaqda beebarka ah ee cadaanka ee foorta ay u naqaano iyo buluug aan saarnay, waxaana waa ee foorta ee caadiga kalariska ah, waxay ka samaysan tahay dhiilo oo anfacaya waxyaalo badan aynu u baahan. Taan waa aragtaa wuxuu samaysan yahay qaabkii loofka, wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo aynu iibsano, lacag baa laynaga siiyaa, wuxuu ka samaysan yahay warqadaha sidoo iyo seesarkiisa oo saaran. Xirfadda qiimiga badan waxaan aad aragtaa oo hortiina yaala, gacmaha iyaga ayaanu ku samaynay xirfadaha iyo xirfado kale oo ka badan ba oo noo qarsoon, sida hadday tahay baabuurta oo la sharaxo iyo harqaanka oo la barto, maykabka, cilaanka. Intaasoo xirfadood waxay ka baxeen iskuulka decorationka ee Warsa Decoration. Aan ku soo bandhigayo alaab aan raaci lahaa gaari ama aan u tegi lahaa safar ama aan taraag u geli lahaa. Alxamdulillah, waxaa mahadiyeen farxad weyniya in aan gurigayga dhexdiisa ku bartay anigoon taraag u gelin, caruurtayda haysta, waxbarashadayda danahayga haysta, haddana inaan bartay alaabtii aan gurigayga ku qurxisanayay. Waxaa farxad labaad yahay in aan anigu calanka Soomaaliya oo dhiila gacantayda ku samaystay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.